kulankan maanta dhex maray culimada soomaaliyeed iyo xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga hadlay ansixinta jinsiga oo ay dhowaan golaha wasiirada ansixiyeen, taasoo muran badan dhalisay islamarkaana dadka soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ugu fahmeen. Guddiga culimada soomaaliyeed ayaa dhowaan bayaan ka soo saaray ansixinta jinsiga ay golaha wasiirada ansixiyeen, taasoo ay macnaheedu ku sheegeen waxyaabaha golaha wasiirada ay ansixiyeen ee ku saabsan jinsiga inay qaarkood ka hor imaanayaan diinta Islaamka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka xukuumadda maanta dhex maray iyo culimada soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen golaha wasiirada iyo culimada soomaaliyeed. Waa maqlayseen waxa weeye anagu mulaxadooyinkii iyo arrimihii aan soo jeedinay oo aan maaragtay aan nidhi xabaan ka qabnaa guddi maaragtay fiiriyo arrimahaas oo dib maxaa kuura u eega ayaa loo wada saaray insha allahu tacaala. Guddigaasu markaa wixii anaga mulaxado lahayn iyo aragtideenii baan qordhigaynaa, ayaguna markaa wixii ay maaragtay ku biidan karaan bay ku biirinayaan. Marka anagu maxaan ku irahaa mowqifkeenni ahaa mulaaxadooyinka aan ka qabno waana la ka aqbalay in guddi loo saaray, runtii sharafay noo tahay. Wax hadda anagu dan gaaran ma aanan lahayn, cidna ma aana gaalaysiin, cidna dhiiggooduna aan bannaysan, cidna iskama aan horkeynin. Mulaaxadooyin baan muujinay, wadatashi ayaan maaragtay maxaan ku ira aan muujinay, waana la ka yeelay. Marka hadda wax isbedelay oo maaragtay dhibaato ah waana marka hore aan maaragtay aaminsaneyn oo hadda aaminsanna ma jiraan. Inuu dowladda waa naqaan, waa dowlad muslima, waa shacab muslima, laakiin dadku maaragtay hadday kala maqan yihiin hadallo iyo waxyaalo aan sax ahayn baa dhexdooda laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda waa isku nimid, waana afgaranay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo ka qayb galay kulanka dhex maray culimada iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa isna dhinaciisa ka hadlay. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin waxyaaba ay diinta Islaamka raalli ka ahayn in dadka Soomaaliyeed loo meel mariyo. Sideeda oo shariicdan adduunka la saxiixo ee la yiraahdo waa treatiska ama conventionska, hadday yihiin arrimo khuseeya bulshada, hadday yihiin arrimo khuseeya environment ama cimilada, iyo wax alla waxay khuseeyaanba treatiskaas marka la saxiixay sideedaba waxa la jiro process lama siiyo. Hadda annaga kii aan saxiixnay ee ahaa kii u dambeeyey ahaa xuquuqda caruurta waxaa la horgeeyey baarlamaanka. Baarlamaanka markuu eegay waxaan u malaynayaa saddex qodob meelahaas ka saaray. Markuu saddexda qodob ka saaray ee baarlamaanka soo gudbiyey kadib ayaan saxiixay. Sidoo treatiskan waxay maraan process noocaas, waxyaabo badan oo waxaa jira tiits ay ku jiraan ay ka soo jeedaan diinta Islaamka. Annaga marna ma qaadanayno heshiis conventionist ee wax ku qoran oo ka soo jeesada diinta Islaamka. Sideedana mar alla marka la saxiixayo waxaa lagu daraa paragraph caddaynaya in haddii waxaas la saxiixayo conventionka ama tiitska ay ka soo jeedaan diinta Islaamka ama ay ka soo jeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka, in dowladdaas dowlad Soomaaliyeed ahi aysan marna u gacan xidhanaynin kuna khasbanayn shuruucdaas. Marka sida process ay jira marna ma dhicin khaladaadka noocaasa mana dhacayaan. Hadda waana wax xaqiijinay culimada, waana isla afgaranay in qodobadii tuunka keenay siiqadooda lagu noqdo haddii la yidhaahdo siiqo saxa oo dalka oo dhan u cuntama la keeno. Waana rajaynayna insha allah hadda xaqiijinay inaan xoojinno wada shaqeeyo. Maxamed Cismaan Makraan, Universal TV, Muqdisho.